ardayda dhigata jaamacadda Alpha kulliyadeeda caafimaadka ayaa xalay munaasabad sagootina u qabatay ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Alpha kulliyadeeda caafimaadka. Waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, macallimiinta iyo arday, waalidiin iyo marti sharaf badan. Intii munaasabadan socotay, mas-uuliyiinta halkaasii ka hadashayna waxa hadalladoodii ka mid ahaa: "Marka koowaad ee maxad aynu ku horeynaynaa runtii Ilaahay baa maxad iska leh marka koowaad. Marka labaad waxaanu xaggan mahad uga celinaynaa dhammaan ardayda sharafta leh ee soo abaabushay xafladdan runtii ay saddexda ugu qaalisan ee waqtiga iyo maalka iyo runtii iyo dadaalkooda uu ka galay in ay xafladdan sharafta leh noo sameeyaan iyagoo runtii ugu sii sabootinaya. Runtii waxaanu leenahay annagoo ku hadlaynaa kulliyadda caafimaadka ee runtii health sciencska ee gaar ahaan departmentiga public healthska, aad baan idin ka gudoonay, aadna waad u mahadsantihiin. Runtii waad la sharafteenay, allah idin sharafo." Horta anigu hadaan chanis labaad heli lahaa caafimaadkan gelna, waa run inamadeedii caruurteeda aad baan ugula talinay caafimaadka galaan, markaan chanskaas iga lumay, laakiin mana igu suurtagelin kulliyadaha kale galay. Idinka farxad waxaa idinku filan in hadafkiina ujeedada inaad gaadheen. Waqti adag, dadaal badan, taxaano badan, waxyaalo badan ood soo marteen, inaad maanta ka dhabaysaan hadafkiina u dhammaado ood noqotaan doctoris sharaf baad intaa waraadi ku hambalyeyne. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, ha waxaa dhacday islaan prescription loo qoro farmasiga tagtay baa ninkii farmasiga dawadii markuu ka ibshay wuxuu ku yidhi xabad xabadu liq, dabeedna subaxdi bay ku soo kallaxday. Hooyo waxay tiri sidaad ii sheegtay xabad xabad ma raacin. Dhammaan islaantu way dhammaystay 20 xabada, waayo wuxuu ka tegey saddexda waqti buu ka tegey. Dabeedna wuxuu ku yidhi xabad xabad u liq, dabeedna way ka dhabaysay, waxay tiri hooyo xabad ma raacin, sidii baan ku dhabeeyey 20 xabada. Kuwaasi waa kuwa la dagaalami doona, waxay naga horeeya oo waxyaalahaas. Waxa weeyaan, marka koowaad qofku markuu qalin jabiyo waxaa jira challenges badan ama caqabado badan oo ardayga soo feeskariya ama la kulma. Waxa weeyaan, ardaygu waxa uu filanaya iyo waxa uu suuqa ugu tagayaa runtii way kala duwan yihiin. Marka waxaan idin kula talinayaa challengeska badan ee idinka hor iman doona inaad u adkaysataan. Dhalinta waxaan ka eegayaa xagga anoo isleegaya inay kolay ku dadaalaan alla ka cabsiga simaadiga ay barteen ugu sii fududaado, inay sabraan. Kolay duruufuhu way iska jiraan, waqtiguna uu iska adag yahay. Kolay muddo 10 cisha waxaa inoo soo garaajuweed gareeyay arday ku dhow 10,000. Iyadoo haddana jirto fursadaha shaqo ay yaryihiin, waxaan idinkula talinaa inaynu sabirno, iskiliskiina aan develop garayno. Horta hambal iyo congratulation baynu leenahay ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Alpha qaybteeda health science-ka. Quruf badan baa wadankeena ka jirta, laakiin markasta waxaa qurux badan qofku inaanu isku xidhin wuxuu filaya inuu helo. Wuxuu filaya isleedahay maanta waad qalin jabisay, waad helaysaa. Inaadan isku xidhin inay kuu qorshaysan tahay waxa haddaad weydo what is the next plan? Plan-ka labaad ee kuu furan waa maxay? Noloshuna ma xidhanto. Anigu maalintaan idiin sheegay in secondary kasoo baxay 2004 baa ahayd, maantana waa 2017. Still student un baana, arday un baana. Imika waxbartaa, future-ka rajaynaya inaan waxbarto, mana raba inaan weligii ka hadho waxbarashada. Gabagabadiina waxaa xafladdaasi soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alpha Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxaana uu yidhi: "Runtii xaflado badan oo kasoo qayb galay, xaflad bay wax kaga duwan tahay. Caawatan waxay kaga duwan tahay arday dhiganaya oo sii sagootinaya ardaydii qalin jabisay. Awal waxay ahayd in maamulka jaamacaddu uu sagootiyo ardayda qalin jabinaysa. Marka nolosha bini'aadamka sidaa u samaysan, laakiin waxaad ku dhex barbaarto ama aad ku dhex kartaa saamaynba ku leedahay qofka. Waxaan u soo qaadanayaa taar saddex inan baa layidhi hooyadood baa dhibatay. Dabeetana markii la aasayey baa eerkii la qoday midiyey ku dhacay eerkii ku eegay inay hooyadii baad meesha qaadayso. Kii weynaa u la hadlaa sawir waa hebelow eerkuu yari hooyo ku celiyay. War hooyaan kaa qaadnaa wuxuu hadday madax meel la hesho iyadaa qalmaysan iska daabuli. Hadday meel madax la heshay iyadaa qalmaysan.
sidoo kalena waxa shahaadooyin la guddoonsiiyey labadii arday ee ugu sarreeyay jaamacadda Alfa. Maxamed Xuseen, Jaamac Star TV, magaalada Hargeysa.